marka ugu horeyso waxaan rabnaa inaan idin niraahno hambalyo aanin kaga hambalyeyno tababarkii tababarka fiicnaa ahaa ood soo qaadateen oo maanta la idiin soo xiray oo ay tahay qalinjabintiinnii tababarkaasina aan kaga hambalyeynaan rabnaa hambalyada kadib laga bilaabo maanta waxaa idin saaran mas-uuliyad culus waxaad tihiin ciidankii daraawiishta koonfur galbeed gaar ahaan daraawiishta degmada walaweyn waa og tihiin degmadii aad u dhalateen oo aada joogteen baa ciidan u tihiin mas-uuliyadda iyo tababarka iyo ciidannimada la isoo mariyey baahida ay u qabta deegaankan waa ogtihiin waxaa laynka rabaa baahida ayada ahayd inaad gudataan dalkiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinna iyo diintiinnaba aad difaacdaan saa la socotaan walaweyn jaaniska adinka a hesheen magaalooyinka kale oo shabeellada hoose ma helin waxaa hesheen dugsi tababar ciidan idin tababaraayo idin garab taagan idinla shaqaynhayo intii aad maxay ahayd mas-uuliyaddiinna kala wareegaysaanna difaac in kugu jiro markuu tababarka idiin dhammaadana in la howlgeli doono cadowga aad ka wada howlgeli doontaan intaas kadib marxaladihii kala duwanaa ood soo marteen waxa dib la idinkugu xareeyey oo tababarkaa u gasheen oo waqtiga la idiin siiyey marka horeba ciidan ahayd waxay ahayd inaad noqotaan ciidan dowladeed ciidan qaran laga bilaabo maalintii la idin xareeyey ilaa iyo maanta waxaa ka baxdeen ciidan qabiil qabiil ma tihiin ciidankii koonfur galbeedaa tihiin qof kastoo reer koonfur galbeeda mas-uuliyada in ka saaran shacabka mas-uuliyad baa in ka saaran waxaa joogtaan magaalo weyn oo istaraatiijiye ah oo isku xirayso koonfurta soomaaliya iyo caasimaddii soomaaliya waa og tihiin jidkii halbowlaha u ahaa koonfur oo dhan meesha uu maraayo baa joogtaan waxaa laynka rabaa cadowga burcadda dadka habeen iyo maalin u taagan inay dulmiyaan dadka soomaaliyeed qaadicu dariiqa intaba inaad ka shaqaysaan oo aad maxay ahayday kala shaqaysaan ciidamada noocyadooda kala duwan ee qalabka sida ee hadda joogo haddaba shaqaynhaya aad garab ku siisaan jidadka aad furtaan amniga aad wax ka sugtaan laakiin marxaladii horeo lagu jiray aanan lagu noqonin laga baxo oo maxay ahayd ree hebel iyo ree hebelaa la isku haystaa isbaaraa la dhigtay shilin baa la raadinayaa baabuur baa la qabsaday mushkiladaas waa soo dhammaatay laga bilaabo maanta ciidan dowladeedaa tihiin waa la idinla xisaabtamaya qabiil maaha dowladdii ciidanka in ka dhigtay oo idin qaramaysay baa idinla xisaabtamayso waxaa laidinkugu maqan yahay xaquuq waxaa laidinkugu maqan yahay ka warqab waxaa laidinkugu maqan yahay baahiyiinna kale in la daboolo waxaad si toosa ula shaqaynaysaan ciidamada iyo maamulka degmada oo inta joogo waxaa kaloo idiin joogo oo in kala shaqayn doono taliyaha daraawiishta koonfur galbeed yaa jooga isagana oo wixii habeena in la samayn doono mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo waxaan rabnaa ammaan badan oo idinka timid iyo waxtar badan oo inka yimid inaan maqalno hadduu ilaahay yiraa markii aad idin xiranto tababarkan waxaa jiri doonto dufcad labaad oo markii adinka ay idiin soo dhammaato ayagana tababar la gelin doono oo isla ciidanka koonfur galbeed oo in kala shaqayn doono inta inaa intaa ka lugaysaan buurna ku tagtaanaan rabnaa tababarkii la idin siiyey shabaab inaad tustaanaa la rabaa baratika aad ku samaysaan waxay yihiin aad tustaan awooddiinna aad soo bannaan dhigtaan dadkiinna aad ku difaacdaan dalkiinnana aad ku difaacdaan dadkii tababarkan tababar kasta markii la galaayo dadaa mudnaan leh ninaad shibiliinka ku fiican ninaad hoggaanka ku fiican
نين كوفي عن دبريتك نين با كوفي عن دقال قلنت نين والوو مسؤولي دي سي وحو كوفي عنا معلن كا يقانا والوو أبا المرين دوران وانا كوما هسنتين آدي آدي أوما هسنتين هنباليو شقونا أكسن هادا وحي كدن بايو وحي إذا لدى ما يستيري دون سراكيشي يطليها أورو تليها أيضا ك دراويش تكونفور قلبيت وحن سيقوني أقوم هاد علنا يا تليها قوتيدة دنب يا تليها أورك لحداني أفراد السنة وأيضاً دي مسؤولي دان الشقادان أقبضنا قيب لحال لك قاتي ما انتنا مرحلة دان إنسو قارسي وجيدة دان هيد إنا قيب كان نقطان دفاع الدلك يدي حرين تدلك إنا قيب كان نقطان وجيدة دان هيد آدي آدي أمها سنتين شقونا أكسن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقبل الله ومانتا وايوين هرية هيتا وبركاته مركو غو الرئيسو وحان ربنا إنا إذن نراهنو هنباليو عن إنكا غا هنباليينو تاوباركي تاوبارك في عناءها وطسو قادتين ومانتا اللي إذن سو حري وآيتهاي غالين جبين تيلي توبر كاسنا إنك جه هم بلينا ربنا هم بلية كذب لقب الله بمانتا وحاي إذا صار مسؤولية علوس وحاتهين أيضا كي دراويشتا كونفور قلبات كارهان دراويشتا تجمدة والوين وأكتهين degmadii aad u dhalateen oo aad joogteen baa ciidan u tihiin mas'uuliyadda iyo tababarka iyo ciidannimada la soo mariyay baahida ay u qabtay deegaankan waa ogtihiin waxa la inka rabaa baahida ayada ahayd inaad gudataan dalkiina iyo dadkiina iyo dowladdiina iyo diintiinaba aad difaacdaan saa la socotaan والوين جانس كأديك هشان مدالوين ككلة وشبه الله هو سمهنين وحا هشان دوكسي توبر أيضا إذن توبر آيو إذن قرب تاغن إذن لشقين هايو إنت آد محايا هيدي مسوري دي مكلاو ريدي سانة دفاع انكو بجرو مركو توبرك إن إذا ما أنا له الجل دونه ود أدوه أتكوده الجل دون تان أنت أسكت دي مرحلة دي هي كل دوينا أو تصوم مرتين واحد دبل إذا كوجو حري أو توبرك أو قشينه وقت قال إنسي مرك خراب عيدا عهد وحي إن النقطان عيدا دولة ديت عيدا قرن لقب الله أبو مالنت اللي إذا حري لا إمانته وحكب حدين إذن قبيل قبيل متين إذن كيكون فرق البيضة تين قف كستور ريكون فرق البيضة مسؤولية انكسارا شعب كمسؤولية با انكسارا وحاجوك تان مقالة وين لو استراتيجية و اسكو حريسو كونفورت الصوماليو يعاسمد دي صوماليو واوقتهين جدكي هالبولها او اها كونفورو لهم ماشي ومرأي با جوكتان وحالين كربا عدوغا برعدة دادك هبيني مال اتاقن إني دلميان دادك سوماليات قادة عدريقة انت بإنا كشقيسان او آد محاية هيدي كلاشقيسان عيدا مدى نوعيو ذكر الدوان القلب كسيدي هاد الجوغو هاد بشقين هاي اقرب كسيسان جدادك افرتان امليقا اوحكا سكتان لكن مرحلة دي هورو الوجري أنا لو نقولين لقبح ومحاي هيد ريهبلي ريهبلا الاسكوهيستا إسبارا لكتي شيرين بالرهادين هيا باور بالقبصدي مشكلة داس واسو دمات لقب الله ومانت عيدن دولديدا تين والي إن الله حساب تمايا قبيل ماها دولد عيدن كإن كد لكتي ويدن قرم يسيرا إذا الله حساب تمايس وحال لين كوكو مقاني هاي حقوق وحال لين كوكو مقاني هاي كورقب وحال يكون مقنعه باهيه انك الان لدغوله وحال سيد توسع ولا شقيني سان عيدا مدى يو مامو كدق مدى
oo inta joogo waxaa kaloo idiin joogo oo inkala shaqayn doono taliyaha daraawiishta koonfur galbeed yaa jooga isagana oo wixii habeena in la samayn doono mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo waxaan rabnaa ammaan badan oo idinka timid iyo waxtar badan oo inka yimid inaan maqalno hadduu ilaahay yidhaa markii aad idin xiranto tababarkan waxaa jiri doonto dufcad labaad oo markii adinka ay idiin soo dhammaato ayagana tababar la gelin doono oo isla ciidanka koonfur galbeed oo inkala shaqayn doono inti inaan taa ka lugaysaan buurna ku tagtaanaan rabnaa tababarkii laidin siiyey shabaab inaad tustaanaa la rabaa bratika aad ku samaysaan waxay yihiin aad tustaan awooddiina aad soo bannaan dhigtaan dadkiina aad ku difaacdaan dalkiinana aad ku difaacdaan dadkii tababarkan tababar kasta markii la galaayo dadaa mudnoon leh ninaad shibiliinka ku fiican ninaad hoggaanka ku fiican ninaa ku fiican dabriidka nin baa ku fiican dagaalgelinta nin walbo mas-uuliyaddiisii wuxuu ku fiicnaa macalinka yaqaana waa lagu abaalmarin doonaa waana ku mahadsantihiin aada iyo aadaa u mahadsantihiin hambalyo shaqo wanaagsan hadda wixii ka dambeeyo waxaa idinla dhammaystiri doona saraakiishii iyo taliyaha ururka taliyaha ciidanka daraawiishta koonfur galbeed waxaan si gooni ugu mahad celinayaa taliyaha guutada danab iyo taliyaha ururka 64aad sne oo iyagana dee mas-uuliyaddan iyo shaqadan ugu badnaa qayb lixaadle ka qaatay maantana marxaladan in soo gaarsiiyey ujeeddadoodana ay ahayd inaad qayb ka noqotaan difaaca dalka iyo dib u xoreynta dalka inaad qayb ka noqotaan ujeeddadeeda ahayd aada iyo aadaa u mahadsantihiin shaqo wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu laga bilaabo maanta waa idiin xiran yahay tababarka